gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa maanta warbaahinta kula hadlay xaruntiisa dhexe ee xisbiga wadani. Waxaa warkan magaalada Hargeysa noogu diyaarisay wariye Hana Khayrdoon. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro oo maanta warbaahinta kula hadlay xarunta dhexe ee xisbiga wadani waxa uu ka hadlay arrimo door ah oo ay ka mid yihiin shirkad imaaraadka laga furay, arrimo ay madaxweyne Muuse Biixi isla meel dhigeen, iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka oodweyne oo xukuumaddu xidhay. Gudoomiyaha waxa uu ugu horreyn ka hadlay shirkad imaaraadka laga oo maalmahan beddelka laga hadalhayay, waxaana uu gudoomiye Ciro shirkadda ku sifeeyey shirkad lacag lagu urursanayo islamarkaana waxa uu ugu baaqay inay isxasilaan wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland iyo safiirka imaaraadka ee Soomaaliland maadaama oo fadeexaddaas weyn ay ku soo baxday. Ama isagu noogu yeedho waxay arrinta doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka iyo diiwaangelinta mana soo koobo. Waa isla qaadanay in doorashooyinkii la qabto waqtigoodii oo ku aadan bisha saddexaad 2019-ka wixii qabiye ka horreeyana la dhammaysto. Waxaa kaloo yaabley wasiirkii maalgashiga Soomaaliland ama wasaaradiga maalgashigu inaanay iyana waru haynin. Shirkadan waxaa madax ka ah ama aasaasayaal ka ah wasiirkii, safiirkii iyo xogeyihii safaaradda oo ah milkiilayaasha sida ku cad shirkadan, waxaana ku dareen sida mudane baahi sheegay in madaxweyne Muuse Biixi uu la ogyahay kagana wakiilihii. Madaxweynaha waxaan u soo jeedinaynaa inuu shacabiga arrintaa warcad ka siiyo. Shirkadani waxaanu aragnaa weel ama haan ama dhiil loogu talagalay in lagu lunsado hantida ummaddan ay abaaraha iyo sicir bararku halakeeyeen. Waxaanu aragnaa inay tahay shirkadani tuuga sharciyeysan oo looga faa'iideysanayo hantida ummadda iyo dhaqaalaha kooban ee Soomaaliland. Waxaan u aragnaa awooddii shacabiga ay mas-uuliyiintaasi u hayeen ay uga marayeen oo ay si khaldan adeegsadeen waxay noqon kartaa khiyaamo qaran. Mas-uuliyiintaas wasiirka iyo safiirka iyo xogeyahaba maadaama ay yihiin xilal qaranka u hayaan kale oo fadeexada weynna soo baxday inay iyagu maanta iscasilaan, berri ma ahayn maanta iscasilaan. Waxaa kaloo soo jeedin in haddaan iscasilin in madaxweynuhu xilka ka qaado. Madaxweynuhuna uu caddeeyo ummadda shirkadan iyo wuxuu ku og yahay iyo inuu wakiishay mas-uuliyiintaas intaba. Waxaa kaloo la yaab lahayd in sababta shirkadda loo sameeyey markay sharxayeen labada mas-uul ay yidhaahdeen Soomaaliland lama ictiraafin, sidaa daraaddeedba loo sameeyey shirkadan inay fududeyso maalgashiga Soomaaliland. Labada agaasime ee ku qoran hadda shirkaddu midba wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliland, midna waa safiirkii Soomaaliland ee Imaaraadka. Ictiraafkii ku keeni waayeen wasiirnimada iyo safiirnimada ma shirkada sameynayeen bay ku keenayaan midan la tahay.